السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمان سعادتك السلام يا رمضان كريم. نحرمنا ما تينا ان هلكن كغه هذا environmental health ama caafimaadka deegaanka. مرحبا حرمنا lecture كان انا كسوك فينو موضوع هي كل دوان مرحبا وحيوان صوب حيا ارضي مركو برتو 10 كم حكم ده انه برتو ديغانكو فيهي انه برتو ديغانكا عفمسن inuu barto kala duwanaansha ama kala saarid inuu kala saari karo deegaanka iyo qeybaha deegaanka iyo maxaa sababta u baraneyno environmental health ama deegaanka caafimaadsan iyo sidee macnaha u saameyn karaa caafimaadkeena deegaanka siduu caafimaadkeena u saameyn karaa. Marka qeybta labaad ayaan hore usi gelinaa oo ah definitionka sidoo lagu qeexaa environment. Environment waxaa lagu qeexaa surroundingka macnaha in wareega qofka ama hareeraha qofka oo macnaha condition oo ku jiro inuu qof jiro inuu xayawaan jiro ama inuu dhir jirto. Marka intaas shay waxay koobaysaa deegaan marka lagu dhaho waxaa koobayso inuu qof biniaadan uu meesha joogo xayawaan iyo maaragtay dhirtina inay macnaha meesha ku taal. Marka taas waxaa lagu soo qeexaya waxa waaye deegaan waxaa lagu qeexaya. Marka aan kasii gudubno aan usi galno environmental health maxaa waaye environmental health waxaa lagu qeexaa deegaanka caafimaad waxaa lagu qeexaa wuxuu koobayaa oo uu address gareynayaa physical qaab jir ahaan chemical kimiko ama biological ama noolaha factorada oo ugu imaado banaanka external oo qofku ugu imaado marka iyo waxyaabaha la xiriira saameynta oo macnaha habdhaqanka qofka. Marka taas marka hadda waxa kale uu sii sharaxayaa assessment waaye qiimeyn iyo macnaha iyo xakameyn oo deegaanka iyo factorada uu soo saarayo kaasoo suurtagal ka dhigayo potential ka dhigaya suurtagal inuu saameeyo caafimaadka ama ka hortago cudurada ama abuuro caafimaad oo macnaha taageero oo deegaanka taageeraayo. Marka taas lagu qeexaa marka environmental health WHO sida ay ku qeexdo. Marka waxaa rabnaa inaan ogaano kala saarida sidee loo kala saaraa environment waxaa loo kala saaraa deegaanka waxaa loo kala saaraa saddex qayb ah physical biological iyo cultural. Physicalka muxuu yahay haddii physicalka u tagno deegaanka oo muuqdo ama deegaanka la arkaayo ama deegaanka oo jir ahaan la arkaayo muxuu yahay iyo biological noolaha muxuu yahay iyo culturalka dhaqanka muxuu yahay. Okay, physicalka marka u tagno physicalka waxaa atmosphere hawada waa iyo jawiga hydrosphere waxaa waa biyaha waa inta ka kooban biyaha deegaanka uu ka kooban yahay adduunka uu ka kooban yahay biyaha. Lithosphere waxaa waa dhulka waa dhulka inta uu dhulka ku yaalo ayaa lithosphere isku dhaca. Marka biologicalka u soo galna noolaha dhanka noolaha waxaa waaye saddex qayb waaye flora fauna iyo microbia. Marka flora waxaa waa wixii oo dhir ah faunana wixii xayawaan ah microbia iyo waxa waaye waxyaabahan imbaaragtada ah. Marka saddexdaas term a loo isticmaalaa qeybta biologicalka dhanka environmentiga marka deegaanka la baranayo. Culturalka marka uu noo soo haray culturalka waxa waaye saddex qeyb waaye society bulshada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka saddexdaas markii la helo waxaa la helay deegaan. Marka insha allah halkaasaa kasii wadeynaa oo ah kala duwanaanshaha iyo meeqa qeyb waa environmentiga intaas waa loo qeybiyay afar lithosphere hydrosphere atmosphere iyo biosphere. Macnaha intaas dadka soo sheegnay biosphere nagu dheer biosphere waxaa waaye inta uu ku nool yahay noolaha inta noolaha uu ku nool yahay noolaha ku noolan atmosphere uu ku nool yahay noole hydrosphere uu ku nool yahay lithosphere uu ku nool yahay intaas wixii kooba waxaa la isku dhahaa biosphere. Marka hadda waxaa rabnaa inaan sababta u barnay maxay tahay environmental health sababta loo barnaa waxay tahay adduunka hadda WHO sida sheegtay 12 milyan oo qof
ayaa u dhinto ama la nool cudurada laga qaado deegaanka oo aan healthy ah oo macnaha caafimaad ahayn ilaa 12 nearly waxaa u dhinto 1 in 4 afarti qof hal qof wuxuu u dhinta cudurada environment laga qaado. Okay, hadii in la yareeyo social risk factor-ka saameynta bulshada uu ku leeyahay laga yareeyo, waxay qaadanaya quarter global burden, macnaha adduunka afar markii loo qeybiyo qeyb dhan oo macnaha macnaha yaraanayso in oo lasoo yareeyo. Marka taas kalena advantage waaye. Marka aan dhankaa kale ugu sii soconno, how the environment impacts our health, sidee deegaanka uu ku saameyn karaa caafimaadkeena. Siyaabo badan buu deegaanka caafimaadkeena ku saameyn karaa, ka mid tahay maxaa ladhahaa qeybaha shaqada oo kale, maxaa ladhahaa community-ga through community. Marka waxaa ka mid ah air pollution, hawada wasakhaysan. Hawada wasakhaysan aad bay caafimaadkeena maaragtay saameyn ugu leedahay. Waxaa ka mid ah inadequate water, biyo yari ka jirto dhanka Afrika ilaa Asia, iyo sanitation iyo meela oo macnaha xaajada lagu guto. Kiimikada ayaa ka mid ah, radiationka ka mid ah shucaaca, community noise ka mid ah macnaha buuqa ay sameeyaan communityga like aroosyada oo kale, xafladaha oo kale, iyo occupational risk. Occupational risk waxaa laga wadaa shaqooyin waxaa jira oo caafimaad xumo keenayo hadii long time or short time or waqti walba, sida uu ka mid yahay maaragtay cuduro dadkan ka shaqeeyo maaragtay kemikalada warshadaha kemikalada ka shaqeeyo waxyaabahaas oo kale. Marka intaas aan casharkeena kusoo gabagabeynayna iyo insha allah, assalaamu calaykum.